waxaan leeyahay marka soomaaliyeey waa u jeedaan meeshay arrintu taallo. arrintaasna wax ka qabaday u baahan tahay. waxaa shaqadaas qaban waayey maamul goboleedyadii. waxaan rajaynayaa ilaahay inuu ugu guuleeyo un qabto. oon ismaqal iyo dhibaatadii oon meesha ka saaro oo dowladda ay gacnaha isqabsato in ilaahay igu hanuuniyo. soomaaliya qaxootiyay noqotay, dhibaataa ku dhacday, dalal ajnabi bay tagtay, ilmihii baa ka baaba'ay, ayagii baa baaba'ay. in dib loo fiiriyo loo turaa la rabaa, in layska qabsada lama rabo, in la heshiiyaa la rabaa. kuway halkan joogay laftigooda waddan ma haystaan ay baabuurta marto, daawo ma haystaan, cunto ma haystaan. waxaasoo dhan baa la rabay in laga fikiro, laakiin ma ahayn in laga fikiro. waxaan aniga ma ogolay iyo waxaan aniga ma ogolay taas maaha. masiir soomaaliyeed laguma dhisi karo. waa in wax laysla ogolaadaa, waa in wax meel laysla dhigaa, waa in laysu tanaasulaa sida annaga aan usoo tanaasulno kale oon qaranka ugu tanaasulnay. war uma joogno meesha dad soomaaliya aan nahay, nagama xigtaan dowladnimada. waxaad dowlad u tihiin dadka, dadkaa u shaqaysaan. waa ceeb dadkii aad u shaqaysaen hortooda inaad isku qabsataan. waxaan leeyahay marka farmaajo waa is aragnay, arrintaas waxba kama uu qabo. soomaalinimo wuu istaagay, ra-iisul wasaarahana insha allah waa is arki doonaa. isagana waxaan leenahay soomaali fiiri, u istaag soomaali. wixii ku dhibaaya laq, hasiidayn. wax badan oo ku dhibo waa jiraan, waa ognahay, laakiin laq. haddaadan laqi karin, waxaan ku dadaalaynaa inaan wax isu sheegno, wax isu sharaxno si wanaagga loo gaaro. marnaba looma dulqaadan karo isqabqabsi. dowladdii hore iska qabsatay, farmaajo tii ka horreysay, tii kale iska qabsatay, mid walba isqabqabsata. yacnii dhibaatadaas isqabqabsiga leh oo daba dheeraatay waxay ku dhacaysaa ummadda soomaaliyeed. ummadda soomaaliyeed markay ku dhacaysane waxay ugu dhacaysaa qodobadan soo socda. socially la geeyey mowqifkayga waxa waaye, ciidan waa ciidan, anaa nin ciidan aan ahay. ciidankaas badweyne la geeyey hadduu si soomaalinimo u shaqayn waayo waa soo celinaynaa, hadduu soomaalinimo u shaqeeyane waa ciidankii aan u baahnayn.